السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن لما أخيرت ملك السوتشوكتان سود وهذا وحرب إن شاء الله هدي إيه بين ما إن أنا هل كان أنا يدك سوقد بيو شن على مضاد أو ضدك أي عيب أي مودان بس على مضاد وقرتو قفك مسك هذا بعد مركز أساس أن لين هاي ضدك الصومالي كلي نقام بهم تغنى يليين قف كستان مركي أول دشو سيفوين وقوني إيه يما تغنى يليه ساسو إيه تهي مسكحضو وحين أقنى هاي إنا يتهي شيقة ومهم سن شركة بلادنك وايو وشيقة ما مريو شركة أو دن إلهي بان ما تغنى يرنتا إيه إيه يا أسميي إن أي حكونتو أما أي ما مشو مسؤول كنقطو لمان كنتروشو شركة أو دن marka dadkuna sidoo kale maskax badan yihiin qof ilaahay wuxuu dhaliyay firfircooni maskax zaayide qof mid dhadhaade ilaahay siiyay qofna tu hooseeso ayuu mataqaana yuleh waxay noqotaba shan arrimood baan insha allah halkan aan idinku sheegi doonaa balse markii aan kuu sheego dhici karto in adigu aad aamini weydo aan dhahda arrinta iyada ah wax dhici karo ma ahan balse arrintani علم نفسك أي ما تغنى يكون صعب صنطهاي تدك علم نفس علم نفسك وحل دير أي أنا ما تغنى أرنت أنا إياه أي ما تغنى يا سو بندقي أو أرنت أنا إياه أنا هل كان ينو شيء إن كو وح وجه الرجل وحوي وقفك مدح أدق مدح أدق قفك مدح أدق سو ما لدي أنت بدن ما تشعل وايو وما عنك وقف ما تغنى كريج تلس إيه وقف adii waxa yar far badan iyo madaxaanay ku dhahan balse waxa la ogaaday in dadka madaxa adag intooda badan ay yihiin dad maskax badan maxay yeelay waxa la ogaaday qofkan waxa uu diidan yahay in uu og yahay waxa ka iimaanayo waxa ka iimaanay in uu og yahay oo shayga asaga uu diideen markii dambe loo aayo loo noqdo wax isaga madaxaanay uu diidana waxyaabaha madaxaanay kamid ah waxaa ka mid dadka kasoo daaho hadalka oo yaraantii markay yaraayeen aan hadlin nin weyn oo caalim baa mataqanaa jiray oo sayniska ku xil dheeraa yaraantiisii ilaa dhowr sana ayuu mataqanaa kusoo gaaray in uusan hadlin kaasi oo dadka ay dhaheen waa qof mataqanaa maskaxiisa hooseeso waa qof sidane waa kan laakiin la ogaaday markii dambe in uu ahaa qofkii uu maskaxda badnaa dunida waxa kale oo jiro Soomaali lafteeda qofka hadalka kasoo daaho inta badan waxay dhahan waa awliyo marka awliyo maxay u rajeedaan waayo qofka asaga ah wuxuu garanayaa xiriirka asagii ay ka dhaxayo waxa uu garanayaa xiriirka iyo qofka xaq ku leh ikaan ku lahayn uma taqaanay kala garanayaa iyo maskax kale oo ilaahay ma taqaanay ku abuuray oo dadka wax ka soo dhacsanayo marka qofka madax adag Soomaalidu ma jecelo balse ugu maanta in uu yahay qof mataqanay ah dadka maskaxda badan inuu ka mid yahay qofka kale ee noo wixii waxa way waa gooni jooga dadka jecel qofku wuxuu jecel yahay inuu gooni u joogo oo dadku uusan dhex gelin marka gooni joogaasi dhowr qaybo mataqanay way ku imaaneysaa in marka ayada goonida uu joogo uu maskaxiyan ka shaqaysiinayo maskaxdiisa iyo waxyaabo badan oo uu hindisi lahaa oo ka fikirayo hadalo badan oo haddii dadka intuu u tago uu sheegi lahaa oo hadduu dhib oga imaan lahaa inuu xakameynayo iyo wax la mid a intaba mataqaanaa waa imaada balse Soomaalidu waxay u taqaanaa qofka markuu gooni u joog uu yahay inuu yahay qof xun qof aan dadka soo dhexgelin inkasta oo ay fiican tahay qofku inuu dadka uu la sheekaysto markastoo dadka uu la sheekaystana uu firfircooni mataqaanaa uu dareemayo balse ogow cilmi sayniska waxa ay kusoo dareen qofka goonida u jooga inta badan fikiro inuu yahay qof maskax badan qayb saddexaad waxaa weeye dadka su-aasha badan nin baa ku imaanayo intaas oo su-aal oo kala duwan mataqaana ku weydiinaya marka su-aalahaasi kama ahan muxuu ahaa maskax yari waxay ka tahay in wax badan qofka asaga uu ogaado hadda ka hor inaan aan saaxiibo ahayn yaa markii aan hadda cilmi nafsiga aan saa u daraasayay fiiriyey yaan soo xasuustay wuxuu ku weydiinayaa maanta dhan guriga soo maraysa wax gurigii guriga iskale hebel
goor ma sameeyey, meeqa qof ha degan, iyo wixii la mid a. Meel baad maraysaan, hebel yaa waaye, hooyadii iyo aabihii, war waxaas ani maxay galay, waad la yaabaysaa adi marka iyada eh. Balse qofka isaga eh marka wuxuu daraasaynayaa hadhow dambe haddii qofkan asaga eh la weydiiyo in wixii inuu garanayo iyo mataqaana yuu ula jeeday koli markii dambaan dib mataqaanaan ka gartay, laakiin markaa iyada eh aad mataqaan umaan fahamsanay ninkan waxaan laa waxa uu hadal badan yahay iyo waxa la mid a. Soomaali saasay dhahdaa. Marka qofka su-aasha badan, meelo badan bu wax kaa weydiin, akhbaar badan buu mataqaana raadin, macluumaad badan buu mataqaana raadin. Marka saa daraaddeed dadka marka ma ay jeclo su-aashiisa faradaas badan iyo dadka yeen jecleen. Marka waa qofka su-aalaha badan ee soomaalida ay jecleen waxaa lagu daray cilmi sayniskana ku dareen, cilmi nafsiga ku dareen inuu yahay dadka maskaxda badan. Mid afraad waxaa weeye waa xog sheegid badan. Qofkan markii loo imaado xog waxaad ka helaysaa aada u badan, xoga badan yu mataqaana qofka asaga yuu kaydin. Maxaa yeelay meelo badan buu dhegdhegeyn, meelo badan wax dadka weydiin, meelo badan wax ka raadin. Marka qof marka waxaa weeye xogta saxda ee mataqaana loogu imaanayo wey marka qofka isaga, taasna wuxuu ku keenay hadalbadnidiisa iyo maskaxdiisa iyo maskaxdiisa oo wax badan mataqaana kaydinayso yu mataqaana yuu ka helay. Marka dad qofkaasi xogaha laga helaya waa dadka maskaxda badan. Qeybta ugu dambeysa shanaad waxaa weye waa dadka xarakaadka badan. Qofka maskaxda badan waxaa la yiri 20 daqiiqo isku xigta meel inuu fadhiyo way adag tahay, intuu u boodi, intuu aadi, intuu aadi, intuu aadi. Adigaba mataqaanaa tusaalaha ugu dhow kuusoo qaadan karno waxaa weye waa soo martay kolley iskuul ama madrasa ama dugsi, qofka markuu maskax badan yahay aad wax uma akhriyo, aad wax uma akhriyo. Akhrintiisi iyo wixii waxaa dhaafinayo ciyaar iyo waxaa dhaafinayo iyo meel intu ubood hadhow marka wixii isku imaadana isagaa mataqaana ugu horreeyo. Qof bini aadana ka hormari karo ma jirto, isaa ugu horreeyo. Marka dadka marka maskaxda badan waa inta waa waxyaabaha lagu yaqaana mataqaana ka mid ta waxyaabaha kaloo mataqaana dadka maskaxda badan lagu garta waxaa ka mid ah qofkaas wuu safar badan yahay oo meel aadataanba badan yahay oo kale meel mataqaana aada. Taasna dii ilaahay baa mataqaana qur-aanka noogu sheegay oo yafasiru fil ardi dhulka mataqaana hala socdo, wax aadan garanin ayaa mataqaana ayaad ku arkaysaa oo kugu cusub. Marka waxyaabaha lagu sheegay dadka maskaxda badan iyo mataqaana ay ka mid tahay arrinta iyada eh qofka maskaxda badan inuu xarakaad badan yahay iyadan. Marka arrimaha aan ku sheegayo haddii mataqaana ay qariib kugu noqoto kolley qof kastoo arka qeybo ka mid ah qofka uu aqbali karaa, qeybo ka midna waa diidi karaa. Balse markii aad dib u daraasayso waqti aad gelisana waad ogaan doontaa insha allah, waayo arrimahan iyaga eh waa cilmi nafsi. Cilmi nafsi nasiidiisaba muxuu ahaa dadka waxyaaba badan oo qofka bini-aadamka iyada uu diidayo laakiin markii dib u fikiro uu qaadan karo iyo mataqaana yaa sheegaan lagun arkaa. Daawadayaal, insha allah intaasi baan kusoo koobaya barnaamijkan aan ku dul maraynay amaba aan ku eegaynay dadka maskaxda badan balse soomaalidu ay u taqaano dadka u maskaxda hooseeyo, maadaama sifaadka lagu sifeeyey inta badan soomaalidu ay aada u raalliyaan. Insha allah inta barnaamijkan ka nixigo ku kulmayno haddii ay baydmo nabadiino.